idin salaamay dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan ii soo sameeyey geedkan aad arkaysaan, gabdho badan iga soo codsadeen. So qofkii daawaday buraashada sida loo dhaqo videogii aan soo geliyey, gabdho badan aad dhaheen noo soo geli sidaad u samaysay. Waxaan ni tusay kan oo ni dhahay aniga ayaa samaystay. So gabdho badan ayaa soo codsadeen abaayna tusi sidaad u samaysatay ayaad isoo dhahdeen. Marka waa kana waa idiin soo sameeyey qaabka aan u sameeyey, waana niga soo daahiyey karaali ahaada sababta ah wixii ku jiray intay ka dhammaanayeen soo ma sugaayey. So haddeertaan waa kana ugu dambeystii uu ka dhammaaday aniina waan soo sameeyey. Marka insha allah daawada, insha allah qofkaad la jeceshahay inuu sidaan u samaysto oo buraashadiisa ku rito, gabadhaad la jeceshahay u dir insha allah u sheer garay si ay u daawato ay buraashadeeda baalkan yar oo sharaxan oo quruxda badan ay ugu ridato insha allah. Waa maasantihiin asxaabta daawasho wacan sidaan u sameeyey. Waa kana kan ayaan ka sameeyey. Waxaa ka dhammaaday mayoneeska, adiga waxyaabaha kajabka kuu ka dhammaado ayaad ka dhigan kartaa. Soo haddaan tusayaa sidaan u sameeyey. Baashaana korka ayaan uga dhajiyey, kooladaana waan isticmaalay. Koolada noocan ayaan isticmaalay oo biskoolada camal ah. Marka waxaan tusayaa hadda sidaan u jaraayo. Marka ugu horeyso kii hore ayaan kaga qiyaas qaadanayaa ilaa xaggaas ayaan hadda jaraayaa. Marka ugu horeyso markaad jaraysid mindi ayaa ku jaraysaa sababta in manqaska ma galaayo. Saad arkaysaan waan jaray. Marka wax yar saad arkaysaan uu qalloocaa, mindidii way yar qalloocisay. Marka manqasta ayaan ku hagaajinayaa. Okay, saxaabta hal xabba ayaan ku soo dhajiyey si uu iga dhaqdhaqaaqin uu ii fududaanayaa markaan dhajinayo. So koolada ayaan soo qaadanayaa, xaggan ayaan marinayaa ilaa xaggaas, ilaa meesha macnaha uu ku joogo. Way kulushahay kooladan. Saad arkaysaan way qiiqaysaa. Buubsiis dhag saasaa ugu riixriixayaa, kadibna gacantaa kusii qabanayaa. Alalalala waa gubti, waa gubti, waa gubti, waa gubti. Okay, kadibna midda kale daarti korkiis waa marin kartaa, laakiin saan ayaan u marinayaa say u qiiqaysa maaragtiy. Kadibna wuu ku dhajinayaa dadadadadada kuleel badan. Marka saan ayaan kulli ugu dhadhajinayaa fiirsada. Wakaas asxaabta saas ayaan usoo dhajiyey, labadii ugu dambeysay ayaa dhiman. Soo koolada way kulushahay, waa iska ilaalinayaa, waana ka cabsanayaa. Soo si tartiib ay saas waan u marinayaa, wayna kulushahay. Cabadkii ugu dambeeyey ayaa hadda la dhajinayaa. Saad arkaysaan asxaabta wakaasa waan dhajiyey, waana waa kuwii aan ku sharixi lahay oon sidaan ugaga dhigi lahay micnaha korkan. Saad arkaysaan korkan sharaxaddii aan ku sharixi lahay.
marka haddan sameynaya marka ugu horeeyso xagaana saad arkaysan waxaan ku dhijinayaa kan waaweynka kan waaweyn ayaan xagaas ku dhijinayaa meelahaas banaan ilaa xagaas marka waxaas hadda sameynayna وكاسة هالسحابة سادة كيسان سيدان ايان او سمينا ايا كولادنا وي كولوش اي وانا اسكي ايد الاليا او سي ترتيب او سمينا مركا وكاسة سان ايان كولي يسكو وضا ايا وهذا أصحاب تشرح هذه كر وكسو رجيه سال أركيسان يا مركه هذا وحنا نوردمان حقان حقان يا نوردمان حقان نكون وين كأيام كنا جينا يا مركه أبوه رئيسه حسمينا يا كل هذا أيام سان أبوه شوية لحظة مش أسبنان كتبنا كان أيام كريحة يا وحير ونكو هينا يا wakasa u dhagay arati wakasa xagaas u ka muuqday marka haddana mid kale ayaan halkan ku shubayaa kadibna wakasa arati horto saas ayaa ugu dhajinayaa soo meeshaan inay banaana timir rabi saas tarteed ayaan sharaxaadaas yar ugu dhajinayaa ma garateen huunayaa yaa waa kuwana marka haddana dhad ayaan ku siinayaa koolada kadibna waa lagu riixayaa ilaa hooyin iyo gubin si ay u kulushahay horta inay qiiqaysa ma aragtiin aan malaynayo laakiin way qiiqaysaa koolada marka halkii ugu dambeeyay ayaan dhaq ku siinaynaa kadibna dhaq baa lagu siinayaa wakaas asxaabta ugu dambeystii saas ayaan u sameeyey waqti badan kaama qaadanayo si degnaan unbaa inaad u samaysid wadaa rabaa wakaasa caagaad qashinka ku tuuraysid un soo qaado ka samayso micnaha maaha inay lacag la'aan ku hayso aadan soo iibsan karin mid cusub laakiinse kuwa cusubba kan baa ka qor haddaba labadaas fiiriye sokan kama sharxaadiisa ma qurxano hadda kamerada ma ogi inuu saa'id usii qurxan yahay laakiin marka uu ku jiro buraashada uu miiska saaran yahay waxaad isleedahay qofkaa tiraadid $100 baan kasoo bixiyo waad uu kaa aaminayaa fiiri hadda kan sharaxaad maahan kan sharxaad ayuu leeyahay fiiriye buraashka markuu ku jiro ka sheekeeya midkaa qurux badan midkaad gacantaada ku samaysatid baa qurux badan sooma marka soo sameeya haddaad samaysatiin insha allah igu soo dira instagramka inaa arko haddaad rabtiin waa maasantihiin dhammaantiinna likeha iga ilaawina subscribe-ka ha iga ilaawina.